ururka gaarro UK ayaa deeq ariyo u qaybiyay dadka dayrta ay ku dhaqan guud ahaan gobolka Gabiley. Gudoomiyaha ururka gaarro gobolka Gabiley Mustafa Nuur Xisi, xildhibaan Axmed Maxamuud Cali Sankub iyo Saadi Cabdi Gooshin ayaa u qoreen halkaasi ka hadli kana warmay waxqabadka gaarro ay bulshada ugu jirto, iyagoo ku tilmaamay gaarro tahay lafdhabarta bulshada reer Gabiley. Maanta ay taariikhda tahay 20-kii bishii 6-aad 2016-ka waxaynu halkan isugunay mid qaybin xoolood oo ay bixinayso ururka Gardo oo la siinayo 20 qoys. marka waxaan ku soo koobayaa Gardo waa ururka kaliya ee ka jira gobolka waxqabadkiisuna yahay waxqabad muuqda. insha Allah wixii ka dambeeyna saasun baan u sii wadi doonaa, laakiin waxqabadku wuxuu kasoo horgalaa uu kasoo fulaa qurbaha halka ugu badan Ingiriiska ay tahay. dalalka Yurub qaar badan oo ka qayb qaataa way jiraan, laakiin Gardo waxa weeyaan urur shaqaynaya oo Gabiley area ka shaqaynaya. qurbajooga waxaan ku u sheegayaa halkan la taagan yahay Cadceed baa maanta la taagan yahay. labadii wiig ugu dambeeyay xoolahaas baa neefta meel laga soo iibiyo loo doonay. dadkii abaaruhu saameeyeen baana loogu sameynayaa si ay bal inay wax yaroo dhaqmaadahoo gacan ku qabsee u noqdaan. anigu islaanta maanta aan halkaa u imiyaan ogahay xaalkeeda. 200 neef oo dheerado 200 roobkii ugu horreeyey baa ka dilay. abaartii wax may dilin xataa, roobkii u horreeyey dilay. abaartii way soo jiitameen, tirqay ku soo gaadheen, laakiin roobkii baa dilay. waa dadka caynkaasa. waxaan ku buurinayaa dadkii qurbaha fariinta dadkii ku socotaa message-ku iyagu u socdaa dadaala. dadkii waad arkaysaa roobabay deeen, dadkii way barwaaqaysteen baad maqasheen, laakiin barwaaqada haddaan wax ku cunaba aanad haynin. waxaad dadku deebu taagtaagan yihiin, markaa dadkii inuu xooleeyay u baahan yihiin. Garda tallaabada maanta lacag badan may haynin, waxay helaysay watii abaarahii soo dabtay mashaariicdii ka horreysay la geliyey. laakiin maanta intaa xoolaha waxaa la doonayaa inay dadku ku soo dhiiradaan sino deeq dadkii abaaruhu waxyeeleen ama ay xooluhu ka leedeen. oo deeqdaasi oo ka timiday dumar reer Gabiley oo isxilqaamay oo xoogaa lacaga keenay, intaasay yidhaahdeen waxa weeye dadkaa lagu xooleeyo iyo ta kale oo iyaguna garda ah. labadaasaa maanta xoolahoogii halkan ay wada joogaan. aadna waan ugu mahadnaqayna runtii dee waxa weeye dadka ay u damqadeen ee abaaraysan. sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo bare saabka gobolka Gabiley oo ka warramay doorkay qurbajoogu gobolku kaga jiraan guud ahaanba gobolka Gabiley. waxaynu maanta joognaa mid kale oo qurux badan oo ka mid ah gurmadkii aynu ugu jirnay dadka ay abaaruhu saameeyeen, khaasatan dhinaca xoolaha ay ka madheen ama caawimadii in dib loogu sameeyo xoolo dhaqis, oo aan ugu baaqnay dadka muxsiniinta Ameerika sii jooga inay ka soo qayb qaataan walaalahooda dhibaatadu ay soo gaadhay sii dib loogu xoolayn lahaa. maanta waxaan joognaa ururka Gardo iyo 3 ka mid a hooyooyinka muxsiniinta ee waddanka Ingiriiska ahna deegaanka gobolka Gabiley oo soo bixiyey xoolahan. maanta ay usoo dhamaayeen dadkan dayartaa ururka Gardo haweenka ayna hawshooda halkan maanta ku taagannahay. dhammaantood waa bilka badan ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ajri iyo xasanaad ka siiyo oo halka ay kasoo saareen wax ka khayr badan uu ugu bedelo. maantana waxaynu u joognaa deeq kooban oo xoolayntaas. qaybta koowaad waxaa inoo soo diray gudoomiye hooyooyin reer Gabiley oo ka kooban 3 hooyo oo ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol. lacag $3,000 bay soo direen, dabeetana dadkii ama saacado ama xoolo wixii suuragalah ugu iibiyey bay yidhaahdeen ilaahay runtii ha ka abaalmariyo. waxaa leeyahay lacagtaa soo bixiseen wixii loogu talagalay runtii waa taa qaadihii arkasaa iyo dadkii danyarta ahaayo intii ugu jilicda sanay. qaybta labaad waxaa iyaguna inagu soo caawiyey ururka Gardo. waa urur samafalo guud ahaan gobolka ka jira, kana shaqeeya muddo badan, soo shaqeynaya wax badan oo la qaaban karana kasoo qabtay guud ahaan gobolka. waxaan mahadnaqnaa ururka Gardo iyo soo bixiyey deeq badan dadkii abaaruhu saameeyeen lagu xoolaynayo. runtii waa mudnaan le in lagu dayato oo deedna ugu talagalay dadka abaaruhu xoolaha ka dhameeyeen in lagu xooleeyo iyo ururka Gardo sidoo kale iyaguna soo diray lacag. gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay dadka deeqdani la gaarsiiyo maadnaq ballaaran u jeediyey. aad baan ugu mahadnaqaynaa.
وأنا معاندي إبراهيم تي في غرنكا قبيلي.